بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين كلانتي هبون داود يالي دي لهانتين ملك ستوى الدنيا دي دعالذي دي كتشوكتانا من وناكسن وحا حلقاتني أما با كلان كاني إيقو مرتياح قريقان مصطفى عيديد عثمان وصيدو وكلاء هرمودك كلية شريعة كلية عن راه دا شروع دا أما بلوغة إيه تامعة دا نيو جنريشن مقالة هرقيسة كسودو قريقان تلفزيون سي بي تي في يا برنامج كنا نقول إنه شروطه. أت بعض مع سنتي خدير وأنا لو هاي وحن أت وما هن قيا هو هاي تلفزيون ك سي بي إيه فرصة مهمة كأيسيين إن دنيا وجه الله شروطه ذلك هدي لهاي لحظة. أي أت بعض مع سنتي هدي الله هو دل يدمو وحو وده شيء كيس جيرنا بكل إن كان يكون صعب سنان دونا هنانكا الدعوة ده يسدوا كلا قبل سمعت كشروطه ذلك. een ugu horeyn intaynaan sii guda gelin barnaamijka mucdiisa balse aan isla jaan qaadno waxaan inta badan maqalnaa kalimada sharci macna ahaan iyo qeexitaan ahaan sharci muxuu yahay qaybase noocyo uu kala baxaa hadii aynu ku horeyno aynu si fiican u bayaamino ereyga sharci kalimada sharci waa erey macna ballaaran leh hadii aynu si kooban u sheegno sharci waa wax kasta oo shuruuc dalka u degsan ay ogol yihiin ama aan ka hor imanahayn shuruuc dalka iyo siyaasada dalka ay leedahay sharci kelmaddaasi waa kelmad muxuu ahaay aynu oran karno waxa la isticmaali jiray qarnii hore ama waxa laga soo draft gareeyey ama ay ka timid in muxuu ahaay laatiin marka waxaynu oran karnaa kelmadda sharci waa kelmad muxuu ahaay qeexaysa ama muxuu ahaay tilmaamaysa wax kasta oo aan ka horimanahayn shuruucda dalka aynu naqaanaa sharci ama la oranayaa waa sharci waxaas haddii aynu eegno sharcigu ama kelmadda sharci qaybaheedoo kale waxay u qaybsantaa kelmadda sharci qaybo fara badan haddii aynu si kooban u sheegno in sharci waxaa loo qaybin karaa muxuu ahaay saddex qaybood oo waaweyn sharciga ciqaabta sharciga madaniga iyo sharciga maamulka qaybo kale loo sii qaybiyo way jirtaa laakiin saddexda commonka waa saddexda waddankeenana muxuu ahaay waa saddexda aadka loo isticmaalo waa tahay weydiinta xigta waxay noqonaysaa inta badan waxaan sidoo kale maqalnaa waaxa la yidhaahdo waaxda sharci dejinta amaba golaha baarlamaanka waaxdaasi bal hadda awoodaheeda iyo shaqada ay qabataa maxay yihiin mashruuc cusub bay abuurtaa mise kuwa hore u sii jiray wax ka bedel horta intaynaan su-aasha si toos uga jawaabin aynu bal dadka fahansiino waxa sharci dejintu waxay tahay si guud ahaan marka loo eego waxaa la isku yidhaahdaa golaha baarlamaanka golaha baarlamaanku wuxuu qaybsamaa laba qaybood qayb waxaa la yidhaahdaa golaha wakiilada sidoo kale waxaa la yidhaahdaa golaha sharci dejinta iyo golaha guurtida marka golaha wakiilada oo ah golaha sharci dejintu haddii aynu si gaara u eegno awooddiisa koowaad waxa weeyaan ku ilaalinta sharciga xukuumadda iyo ku korjoogteynta waxqabadka xukuumadda sidoo kale waxay leedahay awoodo fara badan oo xagga shuruucda iyo xeerar ku saabsan golaha wakiiladu waxaa ka mid ah diyaarinta shuruucda oo dhammaan wixii xeer dalka looga baahan yahay oo dhan waa waaxda mandate-ka u haysata ee awoodda u leh inay diyaariso hadday yihiin qaar cusub iyo hadday yihiin qaar dib loo eegayo wax ka bedel iyo kaabis lagu sameynayaba ayadaa mandate u leh oo awoodda sharcigeenu u siiyey waana awood aan lagu faragelin lahayn sida uu tilmaamayo qodobka 3-aad iyo 4-aad ee dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland labada qodobi waxay si toosa uga hadlayaan awoodaha ay leeyahay golaha sharci dejintu ama muxuu ahaay golaha wakiiladu ay si toosa u tilmaamayaan marka labada qodob ee dastuuriga ayaa mandate u siiyey in golaha wakiiladu uu muxuu ahaay awoodihiisa u madax bannaan yahay una fushanayo hawshiisa si waafaqsan dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa tahay haddii aynu usoo noqono
qaybaha kale ee barnaamijkeena een inta badan shuruudaha dalkeenu waxaan maqlaa waxa soo sharci iyo sharci darro iyo waa sharci darro shuruudaha dalku waxay ka koobin aasaas ahaan oo dal marka laga hadlayo muxuu ahaay nidaam ka sharciyada dalku waa maxay su'aasha ugu muhiimsan ee u baahan in dadku u bayaaminaa nidaam sharci oo noocay ayuu dalkeenu haystaa adduunka major legal systems nidaamyada sharci ugu waaweyn adduunka la isticmaalo waxa kamid ah nidaamka la yiraahdo civil law legal system iyo nidaamka la yiraahdo common law legal system laakiin inagu ka Soomaaliland ahaan waxaan isticmaalnaa nidaam la yiraahdo mixed legal system nidaam sharci oo isku dhafan hal nidaam oo khaliyata inagu maynaan qaadan laakiin nidaamkeenu waa nidaam isku dhafan markan leeyahay nidaam isku dhafan waxaan ugu la jeedaa muxuu hayay waddankeena shuruucda la isticmaalo waxa kamid ah shariicadii oo shariicada diinteena islaamka oo muxuu hayay sida uu tilmaamayo qodobka shanaad ee dastuurka qaranka jumhuuriyadda Soomaaliland wuxuu sheegayaa inay diinta ama shariicadu ay tahay tamar walba sarreynaysa marka la eego shuruucda dalka wax kastoo ka hor imaada shuruucda dalkeenna shariicadeennina wuxuu noqonayaa xukuma jiraan ama null and void buu noqonayaa mid aan waxba ka jirin sidoo kale waxa aynu isticmaalnaa nidaamkan secularka ee muxuu ahaay shuruucdeennan ay baarlamaankeenu dejiyo sida muxuu ahaayay xeerarkii civil law-ga muxuu ahaay civil court-ka penal court-ka criminal procedure court-ka dhammaan waxyaabahaana waynu isticmaalnaa maxkamadeenu way adeegsadaan sidoo kale ay maxkamadeenu adeegsadaan xeerarka baarlamaanku baaskarayo sida hadday tahay muxuu ahaayay xeerarka mar walbo golaheenu soo saaro waa xeerarka ay maxkamadeenu isticmaalaan sidoo kale maxkamadeenu waxay isticmaalaan dhaqankii dhaqanka waa muhiim ama door muhiima ayuu kaga jiraa shuruucda dalka waxaa la odhan karaa dhaqanku waa kaynu aabayaasheen iyo awyaasheen ay kusoo dhaqmi jireen soona bragtis garan jireen muddooyin dheer ama qarniyadii hore marka dhaqankaasi qayb muhiim uu kaga jiraa shuruucda dalka waxyaaba badan oo dacwadaha garsoorkuna waa lagu xaliyaa iminka shareecadoo kale dacwadaha qoyskoo dhan maxkamaddu waxay u isticmaalaan shareecada islaamka hadday tahay furriinka guurka nafaqada dhammaan muxuu ahaayay dacwadaha qoysaskoo dhan waxaa lagu dhaqaa ama muxuu ahaayay loo isticmaalaa shareecadan islaamka iyo dhaxalkaba hadday noqoto dacwadahan muxuu ahaayay magta iyo nabarada iyo kufsigana waxaa loo isticmaalaa dhaqanka waxaa la odhan karaa muxuu ahaayay waa sababta ay maxkamadeenu u ogolaadeen in labadii dhinac ee dhibtu kala gaadhay ay dacwadoodii dibadda kusoo dhammaystaan kadibna maxkamaddii keenaan heshiis qoran taasoo ay maxkamaduna u tixgeliyaan waxaa la odhan karaa waa dhaqan muddo soo jiray oo la odhanayo inankiinanta kufsaday labadii dhinac waa la isku darayaa waa la isu guurinayaa kadibna arrinta saa lagu dhammaynaya marka maxkamaddii ama garsoori loo keeno heshiiska maxkamadaheenni garsoorkeenu way aqbalaa taasina waxay ku tusinaysaa inuu dhaqankeennu door muhiima ka ciyaaro xalinta khilaafaadka dacwadaha waa tahay inta badan ma dhacdaa waayo muddo badan baad kusoo dhex jirtay hadday dacwadaha tahay hadday tahay waaxdani sharciga ma dhacdaa in ay iska hor yimaadaan nidaamyada kala duwan ee laga soo dhiigtay shuruucda sida dhaqanka amaba diinta in mararka qaarkood khilaafaadaba muranna soo baxaan way dhacdaa marar badanna way dhacday inay iskhilaafaan shuruucdeennan kala duwan aynu ku sheegaynay in nidaamka aynu haysana uu yahay nidaam ah mixed legal system nidaam isku dhafan marka mararka qaar waxaa isku hor imanaya dhaqankii iyo shareecadii shuruucdii kale muxuu ahaayay dalka u degsanayd ee baarlamaankeenu diyaariyey iyo shareecadii marka mar walba hadday iskhilaafaan shuruucdaas waxaa priority-ga leh oo qodob dastuuri uu sheegayaa in la qaadanayo shareecada iyo dastuurka iyo qodobada dastuurkeena in la qaadanayo oo mar walba marjaca loo noqonaya wuxuu noqonayaa shareecada iyo dastuurkeena wax sharci kastoo khilaafsan
دستورك يشرع عدنا وحنا قلنا يا حكم الشرع مركان مرة بهذه خلافان كمرج على قلنا يا وحنا قلنا يا كو شرع عده لبا دستورك يقضب هذا الكلام هو هاي مركا سوق لسرية لكن وين أنا بدنا متخبر من وين أنا متخبر أوكي واحد مهمتك أهميتك وبعد أنا وشرع عده وشرع عده وطهي يعني مركين تعزيز كني بعضنا and هناك الدعوة هالأمر بل يدا بل إنه قف فهيننا محيي أنت اللي بيجي كلا قاضيو أما بح هناك الدعوة كان يدوين الأمر مركين لنا هاي هناك الدعوة الله بينو كلا قاضينا دعوة عقابته يدعوة مدنية مركينو كهلا إنه دعوة عقابته دعوة عقابته واحد منها كواد ويا هاي قرن كجمهورية سومالان أيوة وكيل تهاي حفيز كحير لالنتو لبنا هلا بندوه نقول يا عدة مركا أيدي بتسوق قاعدي أيو نقول يا إن محو هاي لبنا هلا بعض مركا هذي تهاي دعوة عقابة وحمحو هاي هنان كلامر يا واحد نقول يا كو إنه دعوة ده لقى صوب لعبه سلقة ونك بوليس ودعوة ده صوب لعبه أو كانوا حاشدة أيضا كدي بنا محو هاي حفيز كحير لالنتو أسيغا مركا واركو مو هاي حوا واربحين تا وسوقري سلقو قيمينايا سيد حسولات بسويدين يا حلي هاي دم بما داعي هادو داعي سياق لاي مجرى عطيما كفلان ومحو هاي الله هاي دم بما داعي سيد حسولات هادي اوكو قنعو حيراليهو مركا سيد عودي بلابايا وصمينايا محو هاي diyaarintii kadibna muxuu ahaa maxkamaddu gudbinaya maxkamaddu markaasay bilaabaysaa inay qaado oo muxuu ahaa processkii hanaanka daawada ciqaabta marka waxaan oran karnaa hanaanka waa hanaanka daawadaha ciqaabta ay maraan daawadaha madaniga markay noqoto waxa muxuu ahaa bilaabaya qof kasto oo dhibana ama muxuu ahaa sheeganaya muxuu ahaa in wax ka maqan yihiin salaahan hadii ku soo qaadno hantida qof ka maqan tahay asiga daawadiisi bilaabanaya oo daawadiisi inta soo qorto daawadiisa maxkamadda ka furanaya awood dowle kulba maxkamadda awood dowle haday tahay maxkamadda gobolka haday tahay maxkamadda degmada ayadoo la eegayo kategoriga ay ka leeyihiin maxkamaduhu iyo qaabka ay u kala qaadi karaan daawadaha marka daawadaha ciqaabtuna daawadaha madaniguna processkaasi maraya oo hadii hadhowna muxuu hayay cidii ku qancay weydaana ay raacfaan ugu qaadanayso darajada labaad marka labada ciqaab iyo madani mid kastaba hanaanka ayuu maraya waad tahay gariiqan aad baad maasan tahay intaas markaan ku dhimaadno qofka eedaysanahay isagu muxuu xuquuq leeyahay ama xuquuqaad nooma u yeelan leeyahay waa su'aal aad muhiim ah khadir eedaysanaha markaynu ka hadlayno qofka eedaysanaha xuquuqaha uu leeyahay qofka eedaysanihi sida uu dhigayo qodobka 72aad ee dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu sheegayaa xuquuqda qofka eedaysanaha uu leeyahay xuquuqaha uu leeyahay qofka eedaysanihi qofka eedaysanihi wuxuu leeyahay xuquuqo farban buu leeyahay waxaana ka bilaabmaysaa isla marka la qabto ay ka bilaabmayaan xuquuqiisa waa in marka saa loo qabtoba qofka eedaysanaha lagu qabtaa waaran sharciya waaran sharciya waa lagu qabtaa inkastoo marxaladaha qaar ay imanayso inaan loo goosan karin waaran sharciya laakiin xaq wuxuu leeyahay in waaran sharciya loo qaato laba in muxuu ahaa loo sheego dembiga lagu haysto oo la yidhaahdo qofkii waxaad ku eedaysantay dembiga noocaya noocaasa waxaa ku haysta cidda noocaya noocaasa saddex in qofka eedaysanaha uu qareen loo qabto ama uu qabsado hadduu qabsan karna asaga qareen qabsanaya haddaanu qareen qabsan karina waxa u qabsanaysa dowladda oo dowladda ayay waajibkeeda tahay inay qareen u qabato afar qofka eedaysanuhu xaq u leeyahay in muxuu ahaayey dacwadiisa la dedejiyo oo inta muddada sharciga ogol yahay maxkamad lagu horgeeyo maahayn la iska hayo oo muxuu ahaa qolon lagu hayo oo muxuu ahaa maalmo wuxuu xaq u leeyahay in muddada sharciga ogol yahay la hayo kadibna maxkamad isagu dhaqso badan leh loo horgeeyo
oo maxkamada hadii la doonayo muxuu ahaa laga soo rumaan kareysto laakiin in maxkamad ama garsoore sharci ah la horgeeyo sidoo kale wuxuu xaq u leeyahay in dacwadiisa ehelkiisa soo booqan karaan qofka eedeysanaha uu ehelkiisa la kulmi karo in meel lagu xidho muxuu ahaa meel muxuu ahaa secuura oo caafimaad ahaan iyo nidaam ahaan badqabta markaan leeyahay goob secuura waxaan u jeedaa xabsi sharci ah waanaan qol lagu haysan ama meel kale laakiin lagu hayaa xarun sharci ah oo muxuu ahaa saldhig ama xarun kaloo sharci ah sidoo kale wuxuu xaq u leeyahay qofkaasi inaan torture lagu samayn karin jirdil hadidaad iyo qasab lagaga hadalsiin karin waayo qofka eedeysanay xaq buu leeyahy inuu yidhaahdo ma hadlayo ilaa intuu qareenkaygu imanayo marka muxuu ahaay waa xuquuq uu leeyahay qofka eedeysanaya dhammaan xuquuqaha iyo xuquuq kaloo badan oo dhalan doona marxaladaha kala duwan marxaladda dacwadda dhegeysiga marxaladda xukunka ilaa marka xabsiga la geeyo qofka eedeysanaya xuquuqu leeyahay laakiin xuquuqaha hordhaca ee qofka eedeysanaya uu leeyahay intaan dembi lagu helin sidoo kale qofka eedeysanihii waa dembiile ilaa maxkamad sharciye ama garsoore uu ku helayo oo muxuu ahaay ku xukumayo xukun kama dambaysa wuxuu noqonayaa muxuu ahaay dembiiluu noqonaya sax wey dad baa marar badan ku andacooda amaba sheega mararka qaarna waabay dhacdaaba in xuquuqahaasi qofka eedeysanaya aanuu helin arrintaasoo kale sharcigu ka hortag iyo ka dabatag ma leeyahay wax iyo wax laga gaashaama karo waa xaqiiq way dhacdaa mararka qaar in muxuu ahaay qofka muwaadinkii aanu xuquuqaha aynu soo sheegnay aanu helin ama qaar ka mid a xuquuqihii aanu soo sheegnay laga duudsiyo tusaale ahaan waxaa dhici karta inaan ehelkiisii loo fasaxin inaan qareen loo qaban in goobta lagu xidhay aanay ahayn goob sharciya inaan maxkamad lagu horgeyn muxuu ahaay muddadii lagu talagalay laakiin waxay ku xidhantahay kolba cidda kiiskaa gacanta ku haysa ama goobta uu ku xidhan yahay sida ay u fahamsantahay sharciga hadduu yahay sarkaalka ama cidda gacanta ku haysa qofka eedeysanaha ah qof sharciga fahamsan kuma tuman karo ama sabab ugu tumtaa ma jirto waxaynu markaa odhan karnaa muxuu ahaay waxaa keena fahan la-aan sharciga ka haysta ciddaa gacanta ku haysa mararka qaar waxaa dhacda in foobiya laga qabo dembiga uu ku eedeysay qofkaasi tusaale ahaan hadduu qofkaasi ku eedeysan yahay dil ama argagixiso waxaa laga yaabaa bulshadeenu waxay ka qabaan foobiyo waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo ma ninkii qofka dilay ama ma ninkii argagixisada ku xukunaa waa ninkan muxuu ahaay cidna arki mayso muxuu ahaay lana booqan maayo qareenna usoo geli maayo jooga uu faamiligiisa ka celiyo qareenkii ka celiyo meel muxuu ahaayey aan munaasib ahayn ku xidho in muxuu ahaay muddo dheer la iska hayo iyadoo bulshadeenu ama muxuu ahaay sarkaalka bileysku foobiya uu ka arko qodobadan uu ku eedeysan yahay laakiin ma fahansanaa sarkaalkaasi inaanu qofkani dembiile ahayn ilaa xukun maxkamadeed ku dhaco uu yahay eedeysane marka waxaynu odhan karnaa muxuu ahaay qodobka ah foobiya laga qabo dembiga uu ku eedeysan yahay iyo aqoon la-aan sharci oo jirta oo ciddaa gacanta ku haysa aanay sharciga fahamsanayn ayaa keena in qofka xuquuqdiisii sharcigu u jideeyey ama article 27 ee dastuurka qaranka jumhuuriyadda Soomaaliland xuquuqihii uu damaanad qaaday aanu helin si fiican u helin waxaad bal markani haddaba aad garyaqaani noo faahfaahisaa waaxdeena garsoorka ama maxkamaduhu dacwadaha iyo kiisaska xerar noocmaa bay la tiigsadaan amaba qaab noocmaa baa loo qaabilaa inkastoo markii hore aad ka dhawaajisay haddana bal haddii aynu si yaroo kooban u sheegno in muxuu ahaay garsoorkeennu wuxuu adeegsadaa nidaamka aynu soo sheegnay ah mixed legal system nidaamkaa isku dhafan shareecadii shuruucdii muxuu ahaay baarlamaanka nidaamkan secularka ah dhaqankii saddexdaa system ee baaralka ah garsoorkeennu u isticmaala dacwaduhuna muxuu ahaayey hadday tahay dacwadaha qoyska sida furriinka dhaxalka muxuu ahaay nafaqada dacwadaha kiisaska muxuu ahaay qoyska oo dhan waxaa loo isticmaalaa ama garsoorkeenu u isticmaalaa
شرعتنا شرع الإسلام يلا استعماله دعوتهن كلام هاي حنتدا محلوكا لما دعوتهن مدنية كرورنا هلا استعماله شرع دلكين سوكله دكان كينا كمبرنين مش واسكنا هلا استعماله وحياة بدنو دعوة بدنو محكمة مقرصور كين أدب استعماله دكان وهر كيسا دعوة بدن ودبد الوصول ما ينهي أردن كي يأضياشي يلا بدي لنا مواد بنياشو أي دبد أنت كسر ما يان ورقدنا طايات سوقرتان أي محكمة دي كينية مركا واحد أردن كرنا صدق هذا النظام الشرعي به محكمة دي نقول استعماله دعوة ها سوق لنا ويستعماله طيب إن واحد نقص يسق إن قمتي قبل قدي برنامج كين ببقي بتين إن متشران كيسس أما بدي أعوده أنا محكمة ضو حق الله إنك كنا غانا ما بدي يستن. ويشرا ومحو هاي كرسور كينو مركينو أجنو لبا وحبا أود شرع عمله مركين لين هاي أود شرع عمله وحنوتش إن حربة أديدي إنك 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 كقاضان أما دعوتها قبطان با وقهرين دعوتها أونرشيب أفلان دعوتها روكو سابسان أما الله هنشا روكا هدي لبقو في إسكوها إستان روكا أنالي أنالي محكمة ديه أنه أود ترى عمله شذا وحانا كقاضي حير لو نمبر 17-2001 حير كاسا أدي دي إن محكمة ديها دلكو أكاقر نقان دعوتها الله هنشا روكا وحانو أود شيء جدد كجرنقة دعوة ده هلوكا جدد أسو كواسا صن حلو نمبر 17-2001 أرمان قبل هذا الكورنا كشرت مركب واحد نوران كرنا محكمة ده إنه أود ماله إن كجر قادان دعوة ده كوسابسا أما كيس كوسابسا لهان شلوكا ترتشي ده كوبات ترتشي الله بعد وحلو جسر في عن قادان يدعوة ده ها ترتشي كوبات حكى سو جرنقة يس جدية ده درجه لواد واخ لوغه شرف عن قادانيا محكمه سره marka darajada labaad garsoorkeenu uu ka garnaqayaa waliba maxkamadda sare ka garnaqaysa laakiin darajada koobaad awood jarcu ma leh xeerkaas aan u diiday sidoo kale dacwadaha labaad ee qaadi karin garsoorkeenu waxa kamida dacwadaha ka hadlaya xuquuqda shaqaalaha oo hadii laga hadlayo xuquuq shaqaale oo shaqaale iyo shaqeeyay haystaan iskuna haystaan xuquuq shaqaale درجه كوباد وعكسه قرن غيسا وسارد أرمى بروشدا قيب تيدا مرن كدعودة أما جودة دعودة عكسه قرن غيسا شو ده ودك يو حير كشغالة رايت كلا هذا بريفت سكتر أكت لو نمبر 31/2020 شو ده حير كاش جدينا يو وعكسه قرن غيسا وسارد قيب تيدا لبرمن كيدا مو هاي حلين تخلافاتك marka xeerkaas aan u diiday maxkamaduhu inay ka garnaqaan darajada koobaad laakiin hadhow darajada labaad ee rafcaanka waxa lagu soo rafcaan qaadanayaa sida uu xeerkaas jideenayo maxkamada sare oo maxkamada sare ayaa lagu soo rafcaan qaadanayaa marka waxaan oran karnaa labada dacwadoodba darajada koobaad garsoorkeenu awood sharci ma leh inuu ka garqaado waxaan u diiday xeerkaas aan u diiday waxay aan ugu dambeyntii inta badan marka kiisas amaba arrimo siyaasi ay taagan yihiin waxaanu aragnaa dhinacyada iska soo horjeeda oo labadaba qodob sharci ay iskanayaan aan misladahay sharciyeena dalka lagu maamulo wuxuu leeyahay kala dalooyin badan oo gari laba nin kamid oo qosay Soomaali jiraahday labada dhinacba ay iskan karaan may ma moora karta wayo shuruucdu dalku waa kuwan soo sheegay waad ay kartaa in muxuu hayay garsoorayaash muxuu hayay qareenadu marka dooda iyo dacwadu ay socoto midba dhinac iska istaago waa marka muxuu hayay interpretation tafsiirka qodobada iyo erabixinada in baa lagu kala duwanaan kara laakiin qodobka macnihiisa iyo wuxuu ka hadlayaa waa isla mid laakiin qareenada wax laga yaabaa midba inuu angal ka eego oo muxuu hayay ilaahdo qaybta asaga u danta inuu soo xigto badanaa markii dacwada lagu jiro wax laga yaabaa qareenadu inuu midba qodob soo cusbo ilaahdo qodobkaas ay baneynaya aniga qodobkaas ay baneynaya marka garo ninkan gariiqaankii qodobka u jeedaya uu ma sheegayo
لكن كوسلي هاي فيفر بوكوي هاي أي سوق عادنا يا مركا ي ي ي دونستيسة مركا شروع دو واسكوميد لكن واحد لوك لدوين تفسيرك تحسنا وود محكمة دو أيلا ده هاي أما عدة مركا قرتا قاضي صح أيدا وود شر يوسي إن التفسير شو أو يلا بدن نعبا وقرقاتو أيضا شيء جيسة عدة صحصن وطهي أستاذ أنت سئينا ويا هاي برنامج كني داو ديال أنت سئين كسوق بجبيننا حلقة دني وحيقو مرتيها قريقان مصطفى عيديد عثمان وكثيرسن قريقان نظر هير سومالي لان سيدو كان هرمود ككلية الشرعية جامعة نيو جنريشن فرع إذا مجال ده هرجيسة برنامج كني واحد لسه السنة يعني وخذير قول دمي وحنا كوي جني هنانك شروط الضلكة أما بقى بسمات كشروط الضلكة هي هنانك الدعوذها أنت سئين كسوق في ميرنا وضوبستي يعني إسماعيل يوفر وليوفر سمادي حمص حداري إذا هانت واحد كل عفنا أمان الله.